waxaan la yaabay waxaan hubaa adna inaad la yaabi doonti laakiin markaad muuqaal ka dhameysato waxaan rabaa inaad iga jawaabti xiriirka ka dhexeeya harsi la-aanta ina haysata iyo dhibaatooyinkan dalka ka dhacaya sabab ma u tahay soomaaliya amni darada ka jirta dhaqaale xumada harsi la-aanta burburka iyo rafaadka dadkeena guud ahaan meel kasto ay joogaan haysta in

buug ay ku yaalaan dhigaalo inay kaa nixiyaan mooyee aan kaa farxin doonin haddii la yiraahdo ha laga sheekeeyo afartii bishan waxaa dhacday sheeka yaab leh oo ku saabsan cabdifitaax xilligu waa duhur waxa uu ku sugan yahay xarunta hay-adda dami baarista ee c i d da oo uu ku sugayo maxkamadeyd waxaa yimid xarunta laba dumar ah oo ay la socdaan laba rag oo saraakiil ah جامع أحمد أيام معايضة اللي يجوا كوبي دمر كل شيء كذا أي هل كان كل كل من هدي أي أجان لهاين تعب إسكاب الداية حتى مأيسان صهر استاجي لهين ويجي نينكن لبض الدمر أو يرقو ذل الصعدان آن أموجنا ييرانان يأكل سوني بدن أي على صهر استاجي أي سنها اد أيو سن موجين أي قد جنا مؤصى موجود ولا ولا طبعا سلاكيشي أي سداسي صعدت إن نينكن لهور وأنا الله يلي haweenkii ayaa durbo bilaabay qaylo iyo gacanqaad ay la socoto eedeyn jeedin la xiriirta in ninkan uu dhac u geystay laakiin waaxa uu ninkan ku hadli doono iyo sida uu u bedeli doono guud ahaan sheekada halkaasi ka jirtay cidana ma aysan filin ha ahaato haweenka dacwada ah raggoodii iyo madaxdii kale ee c i d da ka socotay ee goobta kusugnaa markii la eedeeyey dumarku ay kayliyeen wax kastana ay yidhaahdeen cabdifitaax aada ayuu u deganaa waxa uu codsaday inuu mid iyo labo ka yiraahdo eedeyntan iyo aqoonta kala dhexaysa labada dumar waa laga ogolaaday waxa uuna yidhi anigu labadan dumarba aqoon ayaan u leeyahay mid kasta oo ka mid ah xiriir ayaa naga dhexeeyey ma jirto in aan talefan ka dhacay balse labadooduba siyaabo kala duwan ayay taleefanadooda ugu hilmaameen gurigayga waa sheeko cusub raggii ayaa dib u jalleecay haweenkoodii muxuu ku hadlayaa ninkan sidee waxaan udhacay dumarkii yaa celinaya waa kuwan kaylo afka furtay oo ninkii andhuufay raggoodii ayaa yii warka cadey adidifitaax oo la alalgelinayo aadna ay taliyayaahii iyo sido kale haweenkiiba qaylo afka iyo dhegaaba usaareen ayayii waaadinka codsana in la ii keeno talefnkyga waa loo ogolaaday dabcan talefankii ayaa loo keenay oo markii hore looga reebay xarunta hayada cid da halkaas <muchas> oo uu hada ku jiro eedaysanana uu yahay oo uu sugayo in maxkamad lasoo hortaago waxa uu soo bandhigay sawiro qoraalo codad iyo videyoyo qaarkood -e la sheegay inay muujinayeen waxyaab arggax leh naxdin buuq iyo isqabqabsi ayaba sheekadii isku rogtay saraakiishii ayuu xaal ku xumaaday dumarkii wax aysan filan ayaa ku dhacay marka ay halkaas maraysay su-aal ayaa kusoo laabatay eedeysana waxaa la weydiiyey war sidee ugu dhiiratay damiirkaagana kuu seeyey in aad xiriir lala yeelato dumar la qabo waxa uuna cod dheer ku yidhi anigu ma aysan ii sheegin marnaba inay yihiin marwooyin laqabo oo reer leh yaan war idinku daalinn sheekadu waxay ku soo biyoshubatay in halkaas lagu furay labadii haween min laba dalaaqo saraakiishii oo ilmaynaya dumarkii oo dhafoorada haysta madaxdii c i d-da qaar ee meesha joogay oo naxdin la fajacay iyo taliyaal kale oo goobta ku sugnaa ayay xaalkii kusoo idlaatay muqdisho waxyaabaha ka dhacaya alle hana mootiyo dalka musiibo weyn ayaa ka jirta waana sababta uuba u harsan laayahay